بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانو ونكسن إذي لهانتي مبادا وضيال يا صاحي بيال كسو دواد وراركي وقود دنبيي يعني دين كاي ندن كاس يدل كي إثيوبيا وحانا هاي قولي ذا لفلي وكوبيا اللباطان كبشة أوغست لبدا كون لباطان يكودا قضا بدا وراركي إنا أتكون مغلي داوان دونتان صاحي بيال وحا كميدا داقا الله أذق أولي كسعونا يقودها ديغان كامحارا دا إياد دولة إثيوبيا وشاعيسي إني قويين wadooyinkii ay TPLF ka soo gali jirtay deegaanka amxaarada iyo kuwii ay ka bixi jirtayba waxayna leeyihiin waan go'doominay ciidamadii TPLF ta ee gudaha deegaanka amxaarada soo galay xogo faahfaahsan ayaan idinka ina iyo wararkii ugu dambeeyay oo ay dawladdu sheegareysa guulo muhiim ah in ay ka gaadhay dagaalada adag ee ka soconaya ee waqooyiga dalka Ethiopia sida lagu yidhi war ka soo baxay dawladda federaalka ee dalka Ethiopia kooda TPLFna waxay shaacisay inaysan ku soconin inay qabsadaan madaxtooyada looga amrimiyo dalka Ethiopia ee Addis Ababa intaas waa qodobadan idin hayna daawadayaal kuwa ugu doorka roon haatanna ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan aan ku bilowne ah dagaal adag oo aan waxba la isu reebanin ayaa weli ka soconaya gudaha deegaanka amxaarada kuwaasi oo u dhaxeeya TPLF iyo xulufada dawladda dhexe ee dalka Ethiopia labada dhinac ayaa guulo muhiim ah kala sheeganaya waxayna weli ku dagaalamayaan dhowr aag oo kala duwan oo ku yaala gudaha deegaankaasi amxaarada militariga Ethiopia ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaal ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Gaashaana laba taliya gaas oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay cagta mariyeen kooxda TPLF ee ku sugnayd deegaanada lagu magacaabo Mekete Mucha Gaashaana iyo sidoo kale agagaarka magaalada Nefes Mecho militariga Ethiopia ayaa baahiyay muuqaalada shacabku ku soo dhaweynayo ee magaalada Gaashaana kadib markii ay la wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi kooxda TPLF waxay sheegtay inay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Debrek oo ku taala marin muhiima isla kooxdaasi TPLF ayaa warbaahintooda ka baahiyay maxaabiis ay militariga Ethiopia ka qabteen oo ay sheegeen inay ku qabteen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay deegaanadaasi TPLF waxay kaloo sheegtay inay guulo fiican ka gaareen qaybta kale ee deegaankaasi lagu magacaabo Debre Tober ee ay ka howlgalayeen ciidamadooda waxayna sheegeen inay ku wajahan yihiin magaalada Bahardar iyo sidoo kale marinada muhiimka ee dhexmara deegaankaasi amxaarada militariga Ethiopia iyo maamulka amxaaraduba waxay sheegeen in kooxda TPLF ee deegaanka amxaarada ku sugan laga xanibay wadooyinkii ay ka bixi lahaayeen iyo sidoo kale kuwii ay ka soo galeenba kadib qabashada maamulkaasi amxaarada iyo sidoo kale militarigu ay shaaciyeen inay qabsadeen deegaanka lagu magacaabo Gaashaana waxay maamulka amxaaradu ku addimayaan in kooxda TPLF ee deegaanka Debre Tober gaadhay aysan meel u dhaafi karin deegaankaasi oo ay go'doon ku jiraan xogta ay baahinayaan ayaa sheegaysa in qabsashada ciidamada militariga dalka Ethiopia ee deegaanka Gaashaana ay ka dhigan tahay inaysan TPLF ka midha dhalin doonin rajadoodii ahayd in gebi ahaanba ay deegaanka amxaarada go'doomiyaan oo ay colosha u fadhiistaan ama wadooyinka muhiimka ah ee deegaankaasi soo gala ay la wareegaan xogaha kale ee ilaha madaxa bannaan laga helayo ayaa tibaaxaya in dagaalo culuusa maalmahanba ay ka socdaan aagga deegaanka lagu magacaabo Humeera walow dagaalka aagga Humeera aysan kooxda TPLF soo hadal qaadinba haddana Corneil Demeke Zewde taliye lagu magacaabo oo militariga u hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay fashiliyeen isku dayo iyo weeraro ay kooxda TPLF ku soo qaaday deegaankaasi Humeera ilaa iyo 12 jeer ayuu sheegay inay isku dayeen inay qabsadeen deegaankaasi dhanka ayaa Addis Ababana ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo u muuqda mid jilbaha dhulka loo dhigay xaalkuna uu ku xun yahay ayaa ku dhawaaqay in loo baahan yahay wadahadallo qaran oo lagu badbaadiyo waxa loogu yeedhi jiray Ethiopia dowladda dhexe ee Ethiopia ayaa bisha soo socota ee September waxa ay qabanaysaa wadahadallo qaran oo loo dhan yahay si wax looga qabta baa la yidhi cabashooyinka wax u dhimaya xasiloonida guud ahaanba dalka Ethiopia war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sidaasi lagu sheegay qoralkaasi oo si rasmi uga soo baxay xukuumadda dhexe ayaa u muuqda mid dabacsanaan badani ay ka muuqato dalka Ethiopia waxaa ka dhacay doorashooyin si cad ay xisbiga talada haya ee EPP
ay ugu shubteen doorashadaasi isla markaasina ururada mucaaradka ah ay ka hor yimaadeen sidoo kale doorashooyinkaasi waxaa diiday oo ka hor yimid heer galbeedka iyo guud ahaanba beesha caalamka oo ku tilmaamay isku caanasho waxa yar kadib markii natiijada doorashada lagu shaaciyey ama laga shaaciyey dalkaasi Ethiopia ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Abiy Ahmedna sheegay inuu soo dhisi doono dowlad loo dhan yahay oo mucaaradkuna ay qayb ka yihiin baaqaasi oo aysan cidina halkeedii ka soo qaadin isla markaasina beesha caalamka iyo mucaaradkuba ay ka gaabsadeen inay ka hadleen ayaa loo arkay haad geed waayey mar kale ayuu ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed doonaya inuu ku baaqo wadahadallo lagu badbaadinayo Ethiopia tallaabadaasi oo ay ku taliyeen mar hore ururada mucaaradka iyo sidoo kale heer galbeedka iyo dowladaha quudin jiray dalkaasi Ethiopia laakiin ra-iisul wasaare Abiy Ahmed uu ka gaabsaday in uu wax tallaabo ah ka qaado dhankoodana kooxda TPLF ayaa sheegtay inaysan u soconin inay qabsadaan caasimadda Ethiopia Addis Ababa hadda sidii xilligii hore TPLF ma rabto inay madaxtooyada dalka qabsato oo ay dalka maamusho xilligii 1991 ma soo celinayno ama uma socona inaan xilka ugu sarreeya qabanno hadda shaqooyin badan oo dibidhiska tigreegu ka mid tahay ayaa ina hor taala sidaasi waxaa yidhi Getachew Reda oo wareysi siinayay warbaahinta lagu magacaabo Kelo hadalkani waa xaqiiqadiisa aan la hubin iyo inay ka dhab tahay TPLF inaysan u soconin madaxtooyada iyo inuu yahay marin habaabin kale ayaa ka soo yeeray mid ka mid a saraakiisha ugu saameynta badan kooxdaasi TPLF-ta jabhada tigreega ee TPLF-ta ayaa horumaro ka sameynaysay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday waqooyiga dalkaasi Ethiopia guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa saaxiibayaal wararkeenna idinkaina dhanka iyo Ethiopia inta aynu ku kulmi doono wararkeenna dambe oo baada wardheer media iyo guulada aliflo idinkaga sii tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu